idinkugu cadeeyo inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug si aan u soo bandhigo barnaamijkayga siyaasadeed ee ku aadan galmudug. Waxaan idin qaybinayaa ama la idiin qaybiyey nuqul dhammaystiran oo ka tarjumaya cadeynaya barnaamij sheega siyaasadeed soo socota galmudug waa madaxweynaha galmudug waxaa hor yaalla galmudug howlo aad muhiim u ah lagu horumarinayo hay-adaha dowlad goboleedka galmudug kuwaasoo ka mid yihiin ama ugu horeeyaan xoreynta deegaanada argagixisadu gacanta ku hayso dhaqaale iyo horumarinta maamulka galmudug. Barnaamijkayga siyaasadeed ee ku wajahan galmudug waxaan diiradda ku saari doonaa qodobada soo socda: kow, dib u heshiisiin dhab ah; labo, amniga deegaanada weli gacanta ku hayaan argagixisada; saddex, adeega bulshada iyo horumarinta dowladaha hoose; afar, cadaalad iyo garsoor loo siman yahay; shan, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo kobcinta dhaqaalaha; lix, arrimaha deegaanka; iyo toddoba, degenaansho siyaasadeed. Badana guddoomiye xildhibaanada sharafta leh, kow, dib u heshiisiinta. Haddii aad doorataan, waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa inay hesho galmudug dib u heshiisiin dhab ah oo siyaasadeed iyo mid bulsho. Waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan dib ula wareegi doonnaa deegaanada ay weli haystaan argagixisada, annagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka reer galmudug insha allah. Sidoo kale waxaan dhisi doonnaa ciidamo amni oo la wareega howlaha amni ee deegaanadaas iyada oo dadka dib u dhis buuxa loo samayn doono haddii ilaah idmo. Dib u dhis buuxa loo samayn doono haddii ilaah idmo. Sidoo kale waxaan qaban doonaa dhismaha iyo tayeynta qalabaynta ciidamada booliiska iyo daraawiishta galmudug. Badana guddoomiye xildhibaanada sharafta leh, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka, waxaa iyana burbur ku yimid nidaamkii cadaalad iyo sarraynta sharciga. Sidaas awgeed, haddii aad doorataan, waxaan hirgelin doonaa nidaam cadaaladeed oo hufan loona dhan yahay, taasoo qof kasta oo reer galmudug ah ku heli karo xuquuqdiisa kuna qabi karo kalsooni buuxda. Mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh, haddii aad doorataan,
heer galmudug waxaan u ballan qaadayaa inta adeegyadii bulshada sida waxbarashada caafimaadka helitaanka biyo nadiif ah iyo koronto raqiis ah shaqo abuur iyo dhiirigelindaadiji doonaa nidaamka dawliga ah innaga oo gaarsiin doona degmooyinka iyo deegaanada fogfog insha allah mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh haddii kobcinta dhaqaalaha galmudug ee hadda jira iyo abuurista dhaqaale cusub oo ay ugu horayso dhismaha dekedda hobyo waddooyinka isku xira deegaanada muhiimka ah iyo horumarinta garoomada diyaaradaha si loo gaaro isku filaansho la taaban karo waxaan abuuri doonaa